wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sareeye guud bashiir maxamed jaamac ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle kulanka ayaa looga hadlay sidii wasaaraddii hay-adda sodma isaga kaashan lahaayeen xaabinta guud ee dadka danta yar ee gacanqabadka bini-aadannimada u baahan iyo in si gaar ah isha loogu hayo taakulada tiri badan yahay iyo kuwa nugul wasiirka ayaa sidoo kale guddoomiyaha hay-adda ugu mahadceliyey sida uu mar walba ugu gurmanayo bulshada soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha adag waxaanu aada uga wada hadalnay shaqada weyn oo aadananimada hay-addu u hayso ummadda soomaaliyeed waxaan aada ugu bogaadiyey guddoomiyaha iyo hay-addiisa muddadii ay dhisnayd iyo gaar ahaan muddadii uu isagu xilka guddoonka qabtay shaqadii la mahadiyey ee taakulaynta bulshada soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan soo maray ama ay lasoo wajahday waxaan aada iyo aada ugaga mahadceliyey sida ay hay-addu markasta diyaar ugu tahay uguna heelan tahay in ay ka saacido bulshada soomaaliyeed masiibooyinka dabiiciga ah iyo mararka qaarkood kuwa ay isu geystaanba waxaan kaloo kala hadlay guddoomiyaha maadaama wasaaraddan ay tahay wasaaraddii qoyska iyo xuquuqulinsaankii in oo xaqiiq ahaanta ay wasaaraddu dadka u adeegto aan dhihi karo 90% haddii aysan ka badnayn waa dadka wasaaraddaanu ay xukuumadda iyo dowladdaba mas-uulka uga tahay oo ay tahay in muxuu ahaa noloshooda wax lala qabto in xuquuq qaadkooda aasaasiga ah ay ka mid tahay inay wax cunaan helaan biyo ay helaan yacnii waxbarasho iyo bal wixii kaleba hala gaare yacnii noloshii aasaasiga ahayd oo qoyska ah inay helaan muxuu ahaa hay-adda keliya oon haysano maantay oo wadaniga ah oo runtii u istaagtay hawshaas guulo la taaban karan ka gaartana waa hay-adda mudane guddoomiye aad baan kaaga mahad celinayaa waxaan kaloo kala hadlay guddoomiyaha waxaan ku tegey booqasho hay-adda baarista dembiyada ee ciidanka booliska soomaaliyeed xabsigeeda kaasoo hadda aan ahayn xabsi booliis laakiin ah xabsi maxkamadeed oo ay maxkamaddu ku hayso dadka markii xabsiyadii kale oo caadigaa buuxsameen waxaan ku arkay meesha kusoo arkay marka tiradhaaf waxaan kusoo arkay dad badan oo maxaabiis oo lahayo laakiin aan muxuu ahaa aysan sugnayn oon meel aysan saarnayn noloshoodii yacni waxay cuni lahaayeen ama muxuu ahaa cunnadoodii wixii la mid ahaa ciidanka booliiskuna ay dadaal iyo muxuu ahaa ilaa ay gaareen in ay iyagu raashinkii garaamka ahaa oo ayaga la siinayay ciidanka hay-adda ka shaqeeya oo ay siiyaan muxuu ahaa maxaabiista oo intooda badan xataa qoysaskoodiis waxba u keeni karin arintaas oo sidoo kalena ka jirta xabsiyada kale ka jirta xabsiyada waaweyn sida xabsiga dhexe muxuu ahaa xabsiga kilometer 7 ka jiri karta ka jirta muxuu ahaa xarumaha agoomada waxaan guddoomiyaha marka kala hadlay in ay ilgaar ku hayaan qoondan ugu talagalaan goobaha noocaas oo kale oo bulshadeennu ay joogto una baahan in muxuu ahaa gacan laga siiyo hay-aadka muxuu ahaa gacanta ku haya oon ku ammaanay dadaalka iyo inta ay gaareen inayba wixii iyaga cuni lahaayeen ay u wareejiyaan iyaga waana isku afgaranay waxaana isla garanay hay-adda iyo wasaaradda oon aada iyo aada shaqooyinkoodu in badan iska soo dhexgelayaan inaanu si buuxda oo muxuu ahaa qaabaysan aanu u wada shaqayno waxaan kaloo isla garanay mar dhow insha allahu tacaala inaanu develop garayno MOU ama muxuu ahaa heshiis is-afgarad iyo qaabka wada shaqaynta ee u dhexayn doona wasaaradda iyo hay-adda guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka hoosna hadalka qaatay ayaa sheegay in dhammaan qodobada ay wasiirka ka wada hadleen ay fulin doonaan mar walbana ay ka go-an tahay xaabinta bulshada soomaaliyeed bismillaahi raxmaan raxiim mudane wasiir aada iyo aadan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan runtii aada maanta xafiiskaaga nagu samaysay runtii waxay aheeday shir aad runtii adigu soo qabanqaabisay waana kaga mahadcelinaynaa runtii waa mas-uuliyadda lagugu yaqaano in hay-adaha dowladdu ay iskaashadaan in dadku ay iskaashado
إن وحي لما وضع قبكر وحارض وسي تاجن تا يقف كريد وحقبكر ترى مجت تلاس كعشرة قاصة هي هذا صدمة طبعا واحد كشقيسة هذه وزارة ليرادو ضدك كل جزء وح أوبهن يا كشقيسة صدمة واحد غيرها بقى إني ضدك أي وح جارسيسو أما هنقدانا كوا ضعيف كا أما هنقدانا كوا ساتشيك تي كجرو مالها سنترسكا runti anaga hadda xabsi wadhi ma karne waa dad oo runti ama dhaqan cilmi loo soo celiyo ama qaab kara loo keeno oo dadkii runti dul saaran runti arrimahaas aan aad iyo aad ugu wada hadalnay waana kaga mahadcelinayna mas'uuliyadaada waana kula qaadayna hadii la hiraado anaga sodma hadaan nahay boqolkiiba boqol waxaan dhigi karnaa shaqada aad ka shaqeyso ayaan anaguna ka shaqeynaa marka runti shaqada aad u xil saaran tahay ayay tahay waana kaala shaqeynaynaa hadii la hiraado adaana odon nagu ah hadii la hiraado insha allahu tacaala طبعا ضد أمدتك حقوق ضد اللدوسية هنقطع وضد كمساكين تاع وأكتها يو ضد وحاجران لبك قبا أي أشياء كريم أو هنتي أباهن إن متقنا لو كورك أو الصور أو حرض ولا في شو كواس نمرك عندك صور أركتان أو صوخ بيسان أنا ونا كور قلدونا وآدي آد أياد أم حسن طحي هنتي وحاوي صدمة وزارة قويسك أي حقوق الإنسان كا سيدة بوا حالي إسكويه إن شاء الله تعالى دي له هيدا دو هدان إسكرب سنة أي بهوش نقول بدن إيسا إن عن مركع النجوى عن كلام قنانا ما أهم هدي له هيدا دو بقول كي بقول وزارة هي هي أدنى وسفر انتهي وأنا إن شاء الله تعالى كرش قيدنا شرفينا نوتهي إلى هنا شقدها كو أنا ولا أستر هدي له هيدا دو ما عندنا سلا دو غادي رسالة شبل تي في مقدسو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سويهي 20 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة